madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa maanta shir gudoomiyay kulan looga hadlayay maamul baahinta Puntland kaasi oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ee maamulkaasi. Shirkan maamul baahinta Puntland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada bahwadaagta lahaa mashruucan horumarinta degmooyinka Puntland ee GBLG iyo waliba dadejinta adeegyada dowladaha hoose ee deganada Puntland. Kulankan ayaa looga hadlayay qorshaha maamul baahinta ee dowladda iyo waliba mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland iyadoo la hubinayo adeegyada ay bulshada u qabtaan dowladaha hoose ee deganada Puntland. Gabagabadii shirka wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Jaamac Faarax ayaa ka warbixiyay kulanka maanta iyo waliba waxyaabaha looga hadlay. Halkan hoolka shirarka ee madaxtooyada dowladda Puntland waxaa lagu qabtay shir uu jeergareynayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash. Shirkaas oo ahaa heer wasiir waxaa lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa nidaamka maamul daadejinta ee Puntland marka lasoo gaabiyo loo yaqaano GBLG-ga qeybta adeeg bixinta. Shirkaas runtii waxaa diiradda lagu saaray sidii loo hubin lahaa nidaamkaas maamul daadejinta lagu daadejinayo adeega ay dowladdu bixinayso, looguna daadejinayo heer degmo, heer gobol marka hore, heer degmo iyo heer tuulaba sidii loo hagaajin lahaa. Waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha ay qusayso nidaamkan maamul daadejinta ee GBLG-ga ay ka mid yihiin wasaaradaha adeega bixiya, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha, wasaaradda haweenka oo iyaduna tababaro iyo ka bixisa degmooyinkaas iyo qareemidba, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda. Dhammaan wasaaradahaasi waxay qayb ka yihiin nidaamkan GBLG-ga. Waxaana runtii si fiican looga hadlay sidii nidaamkaas loo hubin lahaa inuu sidii loogu talagalay u hirgalo, meelihii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalayna uu u gaadho. Waxaa kaloo iyana laga hadlay caqabadaha muddooyinkii laga soo shaqaynayay nidaamka GBLG-ga lala kulmay, sidii loo xallin lahaa iyo sidii hore loogu sii socon lahaa. Waxaana loo ballamay shirka kan ka dambeeya ee heer wasiir ee August in waxyaalihii laga hadlay sidii loo xalliyey laga kulmo, mashruucaasna la hubiyo.